madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kaliya diwaayay go'aanka habeenimadii xalay ahaa ka soo baxay magaalada Ciilifoy lama filaan iyo fajiciso ayuu ku noqday siyaasiyiinta xisbiga kulmiye majaraha u haya ee qorsheysanayay in 5 sanadood ee soo socda majaraha iyo hoggaanka u sii hayaan Soomaaliland goor la kala goostay go'aankii lana qaybsaday codkii beelaha habar jeclo ayuu kaahina gaari Ciilifoy haddaba maxay uga qayb qaadan waayeen hoggaanka kulmiye iyo xukuumadiisu qorshaha halkan lagu qaybinayay ee qaaliga ku ahaa dhinacyada loo lamaya maxayse yihiin 3 caqabadood ee guuldarada u horseedi kara madaxweyne Biixi warbixinteennan ayaynu ku falaqayneen waxa ay ahayd fallaadh aan la filanaynin oo fajiciso ku riday kaahin iyo Biixi go'aamadii xalay ka soo baxay magaalada Ciilifoyne ee galbeedka gobolka Sanaag inta ugu badanna waxa halkaasi ka muuqday madax dhaqameedkii iyo labeentii beelaha habar jeedo marka laga reebo suldaanka guud ee beelahaasi oo aan ka soo muuqan hase yeeshay ila wareediyadu sheegayaan inuu wakiil u joogay haddaba halkee ayay ku maqnaayeen hoggaanka xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu intii lagu aaminayay masiirka guusha iyo mustaqbalka Soomaaliland inkastoo wareegga siyaasadu waagii beryaba waji cusub leeyahay waxa si weyn xeeldheerayaasha siyaasadda falaqaya ay ugu canaananayaan xisbiga kulmiye iyo diblomaasiyiintiisu inay ka gaabiyeen xudxudashadii madax dhaqameedka beelaha habar jeedo taasi oo ay ahayd xubnaha deegaankani ka soo jeeda ee xisbigan iyo xukuumadda ku jira inay door muuqda ku yeeshaan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan madax dhaqameedka iyo go'aanka ay gaarayaan ee habeenimadii xalay ahaa Ciilifoyne ka soo baxay iyaga oo ka maqan caqabadda koowaad ee guusha ka hortaagan madaxweyne Biixina waa inuu xugtay dad aan ceelaliyo u tegi karin oo deegaamadooda saameyn ballaadhan ku lahayn iyaga oo aan xidhiidho hoose la lahayn madax dhaqameedka beelahooda siyaasadda Soomaaliland ilaa iyo haatan waxaa laga go'aamiyaa geed hoostiis haddii aanad cuganin cabqari siyaasadeedna idla ayuu gobolku kugu dhacaya lambar laba madaxweynaha talada Soomaaliland haya ayaa waxa gacantiisa ka baxay guud ahaanba madax dhaqameedka Soomaaliland iyadoo oo suldaanka guud ee beelaha Sugeera wal uu ka soo horjeedo siyaasadiisa maanta doonayona in isbedel uu Soomaaliland ka dhaco tanina waxa ay ku noqonaysaa caqabad weyn oo iska hortaagta guusha 2024 madax dhaqameedka ayaa sinaba looga maarmi karin maadaama uu yahay mishiinka hagaya siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaan weligeed ba aanay isku wanaagsanayn sida la wariyo madax dhaqameedka xiriirkiisa iyo isku dhawaanshihiisa tanina waa caqabad weyn oo iska hortaagaysa inuu guuleysto lambar 3 dhitada 7 sanadood ee ugu dambeysay uu madaxweyne Biixi soo dhigtay ayaa ah mid aan ku caawimaynin inay cid waliba isu soo taagto waana sababta ay habeenimadii xalay ahayd beelaha habar jeclo uga go'aansadeen calankana ugu qaadeen isbedelka ay Soomaaliland u jahaysatay tabashooyin isa soo taray oo aan waxba laga qaban dacwooyin fara badan oo loo tegay iyo madaxweynaha oo dhag jala qusin waayey dhacdadii laascaanood oo barmadow ku noqonaysa xisbiga kulmiye iyo guud ahaanba Soomaaliland ayaa noqonaysa caqabad kale oo madaxweyne Biixi iska hortaagaysa guusha 2024 loo loolamayo maxamed kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha soo ahaa muddadaasi xisbiga kulmiyana haatan guddoomiye ka ah ayaa gaaray degmada Ciilifoyne xilli la kala goostay go'aankii laguna kala tegay codkii beelaha habar jeclo socdaalkiisa ayaa ah mid aan waxba bedelaynin maadaama oo aanu saameyn hore ku lahayn socodkii shirka madax dhaqameedka iyo sidii ay u dhigayeen wadatashigooda haddaba maxaa xal noqon karaya diblomaasiyiinta xisbiga wadani oo ay ku soo dabaali karaan siyaasadda wataqsatay iyo go'aamada dhinaca u janjeersaday warbixinaheena soo aadan ayaynu ku falaqaynaynaa.